sidaawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka jiidda hore oo ka daawataan SNTV dalshir galab walba marka laga reebo galabnimada jimcaha ah qodobada galabta aan ku hayno waxaa ka mid ah qodobka diirada ayaa ugu horeeya barnaamijkeena waxa uu ku saabsan yahay oo ma aan ku dil istaagi doonaa bilowga howlgalka wajigiisa labaad oo si toos ah hadalka uga bilowday iyo deegaano cusub oo laga xoreeyay kooxda qawaarijta al-shabaab taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa maanta kormeer dhiirigelin ah uu tagay cutubyo ka tirsan guddada afraad ee qaybta 72aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka ceel cali waa deegaanka ceel cali axmed ee gobolka shabeellaha dhexe qodobada kale waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ku dhawaaqay in laga hakiyay mas-uuliyiinta dowladda hubka culus ay ku dhex adeegsadaan gudaha magaalada muqdisho islamarkaana xukuumaddu kasoo saari doonto awaamir qodobada kale waxaa ka mid ah maamulka degmada aadan yabaal ayaa isku soo bax ka dhigay gudaha magaaladaasi waxayna kula hadleen dadweynaha iyagoo ka dalbanaya in si dhow ay ula shaqeeyaan laamaha ammaanka qodobada kale waxaa ka mid ah qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go-aanka kasoo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee lagu mamnuucay hubka lagu dhex qaato magaalada muqdisho qodobadaas qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo ee saaxibyaal kusoo dhawaada barnaamijka jiidda hore maanta waxaan dul istaagi doonaa bilowga howlgalka wejiga labaad oo si toosa uga bilowday qeybo badan oo ka mid a dalka iyadoo deegaano cusubna lagala wareegay kooxda khawaarijta ahee al-shabaab wariyaheena cabdirasaaq maxamed axmed ayaa inoo faahfaahinaya shabaab waana ka adkaanay waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano dowlad iyo shacabba markaan waxaa loo diyaar garoobayaa bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka khawaarijta kaas oo ah midkii lagu dhammaystiri lahaa khawaarijta howlgalkan oo ka xoogan midkii hore ayaa lagu wajihi doonaa deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ay gambaad ka dhiganayaan midkii ka horreeya howlgalkan khawaarijta waxaa looga xoreeyay deegaano badan oo dadka ku nool ay ku hayeen dhibaato aad u fara badan iyadoo gacanta ugu weyne ay ka geysteen shacabkii sugayay in laga xoreeyo nidaamkii ay ku hoos jireen ee ahaa mid aan rabin dowladnimiyo kala dambayn muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay qaabka uu noqon doono wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xoreynaya khawaarijta waxaan u fadhinnaa maanta inaan idinla wadaagno inuu bilaabanayo howlgalka xoreynta dalka wejigiisa labaad oo ay hogaaminayso dowladda federaalka soomaaliyeed waxaana garab nagu siin doonaa waddamada deriska khawaarijtu dalka waxa ay ku soo hogaamiyeen ajaanibu ooman dhiigga shacabkeenna mar hadday marka al-shabaabkiiba shirka lagu yahay oo khatartoodii intay weerar halkan ka abaabulaan ay dowladaha deriska tegayaan oo canaasir mujrimiin ah oo dowladahaas ka yimid ay ku dhex jiraan waxay ila tahay inay xaq tahay in ciidamadii dowladahaas iyo dowladahaasba inay xoog ku baxshaan inay iyaguna qayb ka ciyaaraan madaxweynuhu muxuu ka aaminsan yahay argagixisada dal iyo dad midna aan u turayn cadowgii ma tegin waa joogaa 40 kilomitir maana meel soomaaliya ka mid intuu joogo waa joogaa waa geedkaas carigaroobka ah oo kaleo haddii kor laga gooyo oo fiixir hadduu ku daabirin meeshiis ka soo cifaayo oo soo noqonayo waa annaga dowladda soomaaliya qeybaheeda kala duwan dowladda dhexe dowlad goboleedka xoog iyo xoolo iyo caqli waxaan leenahay cadowgaas sidii loo bixi lahay basay nagala taagantahay mas-uuliyiintii iyo shacabkii hogaaminayay howlgalka wejigiisii koowaad weli waxa ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada ciribtirka khawaarijta dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaansho meel dhexo la istaagaya garanay shabaab waa dagaalana waa inaan kala adkaannaa rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexe istaagno shabaab waana ka adkaanay waana dhammaystiraynaa in lagu dhiiradaan rabaano khawaarijta haddii aan dib idiin xasuusino dagaalkii tooska ahaa waxaa uga darnaa midka dhaqaalaha oo dowladdu ay meel adag ka istaagtay ogow shabaabka wax qarxinayo waa cadow kan ku taageerayana waa cadow baasada siinayo qarinayo guriga dejinayo qalbiga kala jira cadow waa howlgalka bilaabanaya waxaa laga sugayaa dal xor ka ah argagixisada dunidana kula tartama horumarka la hiigsanayo.
طيب ولي برامج كتير دهرة إنه كوجد شرناية ما هي كده جنتها هي بلا وجوه تشغل بعض هول قال كحورين تدلك وقذب كنا فلقينا وحنا لا فلقينا يا بروفيسور عبد الله محمد تلام الله أو كم ده أقوليان كصوماليين وريه هنا إبراهيم آدم محمد أيورس أنتي مدحوينها ما تقدمي شيء وهي خطبة عالية كسؤالي فاين تايم كذي وقت كذي صعب كسؤالي باهدي ذن أي مقطع إن كلمة داشي مدحوينها ما تأخر معها في جارة ونشي جري وتعبتو معناها فيد باقي بالشدة أنت هذا أبدا ما مركي بحري لا عاوة مركان ذكر دون يذكر ذكر دون عن قيمين قص أمين عم حرير عم لي على مي وما كورة هذا من قد فربضا ما فيد باقي كريم بحرم عدوكين very positive أو هذا صرية هذا لو سودوي شعب صومالي بلا يدل على هذا سودوي خاص بس بدار كنوا سودويين خاصة المجال ماذا هذا كنوا الشعب صومالي هذا سودويين خنتي يعني كان فرح بدم وكل هو ودين مرايا بس كذا دائما أمن إلى لي أمن بدر وخيك يعني شعب كان خلق البلد بيكون طبعا مرت كتار مرت بجاجيل باور كير كامر كي ودين إسلام مريا وباور تاي سو قران واحد على مرة كارين هي عبس أيك خلاص بس هذين التربية ده يوفران مرت بجاجيل أو تطلع عقل يريكا because أيوة هي مريان نب على ما شيء دونا ناس كمريان sometimes حبلا يسكتون حبلا صار حطوا بدون كر حطوا دعوة مكر شعب شعب كسر مالي حالا ما كان في بس ترجم كسرهم دعوينها وشيعين وهي ترجم ليسا وهذا شر خبك الأول حوضنا يا يوجد بونجيا المسكين أول بيو لقد لقد بود أيوة وهي موجودة ليسا إن مجرد أمن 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 بقدر خاصنا هو عكس غير مجرد المنطقة مجرد سمد سومالي المنطقة وحاول وعمل برونتي حد أن يجد وكسر ونعرفنا هذا الشيء ده غلط سوم قادير خور ما تلاص ولي سوم قاد كاني وأذ من الدنيا كل غور بدك أنا شو هذا كم وقت مجرد ما شاء الله هو برونتي خوف البر معرفة ودرامي حتى في رسول الله هذا راح شيء إيوه مورك إيوه دك الشعب كشيء وأذين يعني يجي ويجي يرجعون يعني صعب كي كنسوري ده بشر كده مو خنيسة وروح القياس كنا ما رنتي مركة هني واحد من رنتي إنه حب أن أسيري وبدي سمعت من ربنا نكتب إيشي كنت بقيمة بدن بيها بلا هذا كعب سلمة إنه وح واقع أو ما تلو فاكت ولا تعبان كرو تمام إيشي ما نتحد وحنسلي هذه الحكم يخو كان مجرد الوضع الوطني ونوجينا يماشينا يتقوار دقال وفرونتيا حنيرا هوك من ميالا لقود حطوه فراح بضن يعني بياشان فراح بضن ومربا يسور دا يوضي ونوجينا يسيدي بلوني وكبادة وعياريات وحفانانا دي فرونتيا ماشا عدو وجوه وقواريس لقود دقال لما يقين لو خراء اللو جيدي وعن سويدي من لها بك مسلمين هوكا سوطا هوك دولتا هوك ديخان هكو رجينا ديسي برابد وإستعماليات هذه المسؤولين تقرن كارتو بأيهين المدعين وابكا حملي وشير الدولة وحصول سارد وقع ندام لغو حكمين دون اي ندام لغو حساب دم ونقفصته ومسؤولة وباقة اما اوامير تحصول بيع دون كومد ادوك احد من التصوير الوضق ندون والله الشيء مكروني تقاد بان اصول وينينا عاد بي امد بشر وصر حصل بها وبدأ مدعين اما انتو حيات من سارد waa gartay salaam allah waxaan rabaa inaan ku weydiyo sidee loo hirgelin kara aya isleeda hadalka madaxweynaha marka waxa loo hirgelin kara waa wax sahlan hirgelinteeda waa sahlan tahay qofkan iska ma socdo laba wajir uu ku socdaa mid waxa waa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta golaha labada gore mas'uuliyiintooda in la siiyo maartii habsha ama qaab ay hukan ay wax loo xaloo xakamay wax kamayaan in la siiyo oo la yiraahdo intaas oo noocaas aan lagu ogol yahay qof kasta oo ama xildhibaan ama wasiir ama wasiir dowlad ama wasiir kuxigeen ama nasiib mid ah ama maareeye ah in wax la xalmaalo oo qof isticmaalo oo ciidan waardiyaar wato in la siiyo awaamiir la yiraahdo intaas oo qofa lagu ogol yahay qof noocaas aad maqaaban kartaa ka badan mowdan kartid qofkii lagu arkay intaas wax ka badan in lagu xisaabsano labada gora noocaas loo xisaabsan kara qolinka ganacsatada kambaniyada iskale sidaas oo kale kambani kasta ama ganacsi kasta waxa uu ku daashanayaa qiyaasta loo sameynayo leeyahay waxaasan
كان قصوا واحد قال كان هو نساينات هو ساسين يسوع أما أطلب إنه هو نساء قواريست وقواريست ما راح على من جار له قطب أو اللي متلوس ما يخياس لوس ما يجاب وحاسي حياتي أما كان بنيجي وحاس الوعكو ابن عصا الله له الحساب تمية مركز حياة لها دولة نساسة لو سولنيا أو الوضع قرء أو أمير باكس أو بحيس لو حكمين حكمين تخبك مجرد الوضع حوضنا يا وشيء مهم أو أدم هو بالشدة نكون دخل فلك يا عصير إنه برين كان خبط خبك مجرد الوضع حوضه وأخر سبت بقول واحد قال الكرماء من الحلمون والله ما هذين ينافنتي وأريد تسمعك كحملي في الكيرنا وسالم تايو وزارتها أمن كشغلة لهم هذا أمن كشغلة أي طبقة من كسمة ولا طبعا وكل لبا نحكي رحبا قالوا حكينا عشية أوطان لجمع نوع خب ونايد كل خريمانا نحكي هذا وحين تعبير وإن سيد المدعين والشيء أي ممنوع مقطع بابور عبد الله أو أسكر أي سارن تاي وخب إيش يمكن يقولي هلا من تأي سارين وانت إيش كسوغرة أرد كدافع إذا تجد تقول تاعنا إن أرد كدافع وخب كان بتيس موقال كده أول شيء أنا وإن لما ممنوع سيد المدعين والشيء إذا سمعنا لغو مالك لغو إقابة ما كتاب سمعنا ما كاين شكل بعده حيمانة سمعنا مش قصر أي كل شيء ده وأقرتي إن قدام بنتي سلام الله وحن ربنا يكون يديو محي مرك كبد دلي كرتا إسلاده أمني عاصمة ده هدي لحكم يوخبك مقال لو نحسيتو يو حماس مركي أما للسمايو جودهن هذا الكلام ده حوينها محي إسكبد دلي كرا إسلاده وحن شايف كل جرين لبعض المواد مركي لعبه كو ماشي اللي لعبه ولين كو مالها الوكا اللي يمسده اللي لعبه مالو عجل روك الوكا اللي يمسده وحبطها الوطة مطورة ومالتي وريها الوكا لقطر مالها سولة جوجية ولا حكمية ولا ممنوعة وكو لبعض وكان مجالة وكو دحن الوضع والدوغاني في الوقت ولا أي نوع أصلا ودخمة ولا بيساتي في عكال الفوال لبعض انت عوش الكبتن بايا وحن شكو كو دينا مجالة المجالة أمن عيني مفرسة وأمنعنا شعب الصومالي إنه حي بريمة دونا نسبة الوين إن دولة الصومالي ما أنت يسوق الرسي ما تقعنا كالسوريدي ما تقعنا أمن دي بلكة كالسوريدي الشعبية صون نقطة هي اللي بريمة دونا waxay markana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in la hadkiyo masuuliyiinta dawladda Soomaaliya hubka culus ay ku dhaxdeeyaan gudaha magaalada Muqdisho isla markaana xukuumadu ka soo saari doonto arrimahaasi awaamir si wax looga qabto dhibaatooyinka bulshada lagu hayo hadaba muxuu ka dhigay qodobkaas ama go'aankaas waxa ila falanqeynaya Umar Maxamed ayaa igula sugan istuudiyaha Umar أمر حد كبر تابل يقول أنكر من الحوين حكسو بحي محبو كدقية هاي أمرك الله في ريو دين عامنك بسم الله وحا أمال إنسا من الحوينها قوان رسمي أو وناكسن إله سبحانه تعالى وافجي أمي كوي الهامي لأنا مقالة مقدشو أكودة داركسن هاي وحا جوغان إذا موتي ربضان وقاركود لشيكيال وطو قاركود عبد بلاها جيس جيس كدادان عيو halkaas oo markay jiidka ay marayaan taagtaag ku maro iyo dadka xabada Hassan ka gelinayo ee isku dhacay marar badan waxay ahayd bijaajlayaalka in uu waqtigaani madaxweynaha ku soo aadiyo in ciidamadaasi laga mamnuucayo waa aad iyo aad buu uga mahadsan yahay sababtoo ah waxay tahay nimankani qawaarijta markasta waxa ku soo gambadaan markay dhibaateenayaan shacabka muslimka Soomaaliyeed ee dharka ciidanka ay soo xirtaan sidii ciidankii iska yeelan ka bacdina waxa waye ee hoolahooda meesha ay ka fuliyeen dhibaatooyinka dadka muslimiinta haduu ciidankaas tirada badan leh ee magaalada iska dhaxyaacayaan oo xisaabta aan lahayn laga joojiyo sidoo madaxweynaha go'aansaday oo isla markaana maxay ciidanka jooga oo booliska iyo nabadgelyada lagu la xisaabtamo amniga Muqdisho waxa u maleynayaa 100% in Muqdisho la arki doono haddii inkastoo amnigeedu soo fiicnaaday misana ayadoo amniga ka sii fiicnaaday oo dadka bulshada Soomaaliyeed ee Muqdisho imaanaya iyo caalamkaba ay ku indha doogsan doonaan una arki doona in caasimada ay nabad tahay sidaas ay ila tahay ee sida ugu fiican oo go'aankaas ay ila tahay oo laga heli doono waxa hadalka madaxweynaha ma ka dhigan yahay kalsooni amni oo lagu soo dabaalo caasimada iyo shacabku inay ku kalsoonaadaan
نعم وحوي محينا مدحوينها يو دتك شعبك انت نبو وحا وضع ارقني مقارنة مقدشو امني جد انو في عنانا يو وامني اللي هلا يو ايدو بش رمضان اللي مرا يتوري طبعا ان اللواي باورتي اي وضع جرين كو دقر قبيالك اي كبعدين كو قرح جرين ميالها شعبكو بدين يهيني وزاردها يو تيلادا باورتي يو اللواي اسلامركينا قرحيدو المحي اهيت اللواي iyo iqtiyaalaadka badan ee sameey jireen dadkiina dhagartay ku dir jireen magaalada ka yaraatay iyo qaraxyada badan ee sameey jireen marka magaalada waxay ay noqonaysa amni bay noqonaysa oo nabadgelyadii waxay ay waa la wada arkaya talabaad waxa waaye waxa ay tahay waxa kaliya amni darada keenayo oo maalmihii dambeeyay la arkay waxay tahay waa ciidamada tirada badan leh ee Cabdibilaah ka daadanaya ee ama madaxdooda la socdo oo isla markaasna jididka iyo maxay ahayd ku furanayaan ay ku xabada ridaaya kuwaas hadii mar laga joojiyo xabadahaas ay shacabka Soomaaliyeed dhigtooda ay ka dhamaatay maqalkooda marka magaalada inay nabad tahay dadka dhan way ku baraarugayaan wana ogaanayaan waxaa waxaan socodnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab marka ay weerar ka geysanayaan dadka ay ku dhibaateeyeen magaalada Muqdisho waxay soo qaataan daris ama la mid ah midka ciidamada ay wataan arintan laftirkeedu qayb ma ka noqon kartaa in talaabo ayagana laga qaado نعم حقيقة وممنوعي مركز قدرات مدحوينها دقي سنة وحاو كم ممنوعين شعبك أما كانت كان عصطة إيه كانان عقبك عيدان كي درك عيدان كا هدي إيمانان لو ريق دونه مركز هدي وحي نغوانيسا إنك عانتو إيه قوارش دي إقلي دونين إيه در عيدان دمتي إسو حرم دونين تلواتو حواي عيدان كا هدو درك ملتريق وطو أما كانت عيدان كا تراد بضان لأي آن سل دقيدا دولدان كوحنا محاية قبل كبنادر سيدي إتومن قبل ويان سيدي إتومن دقمو ويان سيدي إتومن كدقمو وحي لأي دا سل دقي عيدان بيان لأي دا هاي دقم كاست عيدان بول لأي هاي اللوية قانو بلوس إلالنا هاي نمد إيه نبس سوقد إيه إلال شعبا كوا واحا كبحسن تراد بضان يا عيان أي نمكا قصور لومان عيان نيك سل دقي تسال أهان شبس هستو هادو ماشي سنديجيسا إيه بلوشكا سنديجاس كاش حقينا او تركوبين يها او يقانو واح كالاتو عيدا كالاتو تربضا نو هبو قواتنا او لغو أركينين وماشي اي مركاسو حا إمانا سلاح سياطو با إمانايسو نمكي إنسو قيلي كنا داتكسكو اكي سيكر با إمانايسو qofkii qoray wato oo buliiskaasi oo degmada Shibis oo ka tirsanay in dadka taleefano soo wacan oo dhaw ciidan baa hadda soo galay wada heb la beso marayna si buuday soo maray in la dhaw ba imaaneyso in laga hortago ayaa imaaneyso marka madaxweynaha maxay ahayd go'aamadiisa waxa waaye go'aamo oo laga arki doono nabada Muqdisho dhanka kale madaxweynuhu sidoo kale waxa uu shalay booqday otobyo cusub oo loo diyaarinayo sugidda amniga magaalada Muqdisho arintaasi meesha ma ka saari kartaa dhumaalisiga kooxda qabaarista ay ku dhumaalisanayeen qayb ka mid ah magaalada raam waxa aad iyo aad bay ay wanaagsan tahay laana waxa imaanaya ciidamo oo hor leh oo maxay ahayd oo soo loo soo toobaray inay magaalada Muqdisho nabadgelyada ka shaqeeyaan marka waxa ognahay oo qof kastana ogaa kara waxay tahay qawaarista hadii rabaan inay dhibaateeyaan magaalada waxa laga yaabaa in niman ay xariir la hayaan ciidada kamid ah ama kaleeto bulis kamid inay la soo shir iyo waxaasi la wadaagaan ama kaleeto u soo fuuday hoolaha laakiin si hadii nimankan cusub ay imaadaan bulis iyo ama militariga buliskaas haday imaadaan magaalada oo nabadgelyada ka shaqeynayo wax calaaqaad ah iyo xariir inay ka dhexeen waa cadahay kaas waa ciidamo cusub weeyaan waa waji cusub waay wax calaaqaad nimankaas kama dhexeyo marka fududeyntii magaalada loo fududeynayo in la soo geliyo ama hool loo fuuday waxa sanad baa qad ka baxayo marka waxa u maleynayaa inay magaalada Muqdisho runtii uu madaxweynaha oo kasoo fikiray sida nabad ku noqonaysa asaga iyo maxay ahayd dawladdiisa bay kasoo fikireen waana arinti wanaagsan oo aan jecelnahay anaga in soo dhaweynayno kuna faraxsan waa tahay su'aasha ugu dambeysa ku weydiinay waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho maxaa la gudboon si loo dhaqangeliyo awaamirta madaxweynaha qaranka kasoo baxday shacabka Muqdisho oo ku dhaqan waxaa weeye waxaa la gudboon magaalada idinka degan idinka gurihiina ku dhisan yahay idinka caruurtiina degan yihiin idinka suuqyada ku adeegto dumarkiina idinka waa hooyooyinkiina walaalihiina waxaa dee la dhibaatay ama qarax ku dhac ku dhibaatoonaayo marka idinka ayaa weeye dhibka weyn oo qawaarishta ay soo gaarsiiso ummada ama shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waa idinka marka waxaa nala haboon dhammaan maxay ahayd shacabka Muqdisho kuna waxa la haboon in dawladdu ay la shaqeeyo marka ugu horeeyso in cidda ay ka shakiyaan inay u soo gudbiyaan
هذه مجالات المقدسه نمر نقطه وحين نقولها سام مجالات اسمها سام نقولها سام مجاله لما الجشنا ين نقولها سام مجاله ده كي كقح كسر لابنا ين نقولها سام مجاله قرب جوك تشود كي يسمع نقولها سام مجاله بروت شقب أبور بدل لقى سام يكره بيا نقولها سام نبدا أيا أو ناسن أو هرمركي يوحك سلوك جرا ما جرتوا مال نبض كجيرين أو هرمركي جرتوا ما جرتوا مال نبض كجيرين أو برواق جرتي نبدي إيوه حصل صعود برواقة إيوه هرمك أي حصل صعود مركب مجال هذا مقدسه ويدق بحدي إنكو فلان ويدق بحسي إنكو فلان تتكذ ولا جماعي إنكو فلان تتكذ ولا قرحيناي إنكو فلان تتكذ ولا ديلاي هل دوركذ ولا ليناي ما توحى أباهن دولد أي أتمت أو أمني هذا كيف كريشو وحوق سارش إني نبض نقطه وعدم أصوات برايشو ودتك نباتة أمكرة حتى دولد دتك كشقيناي نباتة له ودوين كأم حبضك تتجلى نهسو مصعنسو كعلنسو باورتي نشيكها كعلنسو إنت شنو واحد أسمينسا إيه رأي بقديش أنا ما نقط مركز دولد إني أنا شقيان أيام كرات الله وأنا واحد عيك وفي عن وناجي عيك وصلا بناي هذا ما سيا كسوع ها عمر محمد أبو أيان وإلى فلقيته يقدر بكنا ما أنت فلقيته دلتر تي في مجالدا مقدسو قضبادة نكلا ايو نوسي اد ان ايه تليها ايدا كحوق دلك الصوماليات ايه ماانتا كوربير ايريجرين اهو تقيع طبيعة كتيسان قوتادا افراد يقايب تليها ايدا كحوق دلك الصوماليات ترانا يوسف راقي ايه ماانتا كوربير ايريجرين اهو تقيع طبيعة كتيسان قوتادا قوتادا افراد يقايب تطبيع لاتناد ايدا كحوق دلك الصوماليات ايكوسو كان ديغان كعيل علي احمد قبل كشاب الله ظهر بحي قدومي ترانا ادواء ايا عيدك كاكو اماني سيدا اي عدو قدو قادين ليبكي اي شعبك صوماليات كوهيين انك بادن شن يطبان سنو دباوريهينا والباهين تغانا كاسمان ادن او كسو كان جيدو هاري ايا قردو ان اغو ورحمي هولقال كاسو عدا لنا عكالي هولقال دا كاسو عدا قيبا كميدا قبل كشاب الله بحي قوارض لو بعشرة هنا سوين أيها هذا عيد من فوق تلك الصومالي وجار بريان تلي عين فوق تلك الصومالي وتو كمن أيام تسوق جاري حائنا دردار على كسيان عيد مضى يوم أقول دردار ما يعني جار بريان تقال كذا كقوارض ولا قال يحل السوق على تقال كذا وش قال بعد ما ربنا هيران يوم كتبنا لا تقص على بس فرنت أنا الحلو كشيء أيضا كذا خان وقحل قوارض شال دي أنا بدنا مهم وا وأنت تقول لي deegaan ka hadaad ku sugan tahay aan ka waran diyaar garowgu sidoo yahay iyo hadii ay jiraan dadka deegaanka oo iyaga naftirkoodu qayb ka qaadan doona howlgalada ciidamada aan ku qaadi doona kana waxaynu aadinaa gobolka Hiiraan ee galbeedka gobolka Hiiraan waxa ka bilowday wajiga labaad ee howlgalka xoreynta dalka ee dhawaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadaba nabadoon Cabdi Umar Waasuge iyo saraakiisha hoggaaminaysa howlgalkaasi ayaa si wada jira uga hadlay howlgalka hadda socda iyo meesha uu xoogiisu yahay Ilaahay raxmaanir raxiim
ساكي وانك صوبحني دي مدى بولو بورتة انغو صوبحني متقانا هولقل هولقل كاسو انغو تلقلني ان متقانا لغو بلاب فيسكي لباد دي بحرين تا قبل كهيران قاسهان البيت كهيران وعن صومرني تولوين عادو فربضن ومركي غراء عن موذين إلي قواريتك الجوغان لكن ساكي هدي عن صومرني عن كوايني كلي منا قانا ميني عادين وحن كسو بلاوني ماشا ليرا دا تولود عيموي نقا حيالة هلوين كلي قبادلة عان تقني ماشا ليرا دا حرها قولة ودبا يودلة ان اجرت هالكيلو متر كدي مركي عن وايني waxaan hadana soo marnay een waxaan soo marnay meesha liiraada jidkii asalay aan tagnay waxaan tagnay meesha liiraada een ciifoole ee jidkaas dheer aan soo marnay boo caalay haddii Alle ku diidan meesha liiraada een deebiye intaas aan isu soo marnay anagoo raadinayna balniman karaan umada dibka ku hayay aagaga noogu la sheegay intaasna ma arkin wax ayaga ah oo joogo ama wax iska hor imaadana lama kulmin sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa ilaahay mahadiis maadaama hadda aan bilownay in aan ka dulqaadno umadan deegaankan galbeedka degan ee dhibaatada ay ku hayaan nimankan ee dhulkan hadda ma taqaanaa dhibka weyn ku hayo anagu cidna ma dulminayna laakiin deegaankii aan deganeen anigu hadda waxaan ku dhashay meeshii aan ku dhashay saakan tagay 10 sanana ma tihin xararta xarahoog liiraha ku dhashay 6 dhowr sano jira toban sano waa tegi waayey waxaan u tegi waayey dhibaato meesha ka jirtay waa ilaahay mahadiis hadda rasaaki waa tegey waxaana ilaahay ka rajaynaynaa in hawshaas sidii u bilaabatay ay mataqaana loogu guuleysto waxa hoggaaminaya ciidanka saraakiisha ciidanka ee galbeedka u dhalatay gudoomiyihii degmada Buulo Burte mataqaana maamulo kale xildhibaan Cabdalla Dhiif oo asigana ku howlanay muddo ilaa iyo hadda aan isleeyahay waa 7 bilood ku howlanay howlahan ayaga inuu qayb weyn ka qaato asigana aad ugu mahadsan yahay saraakiisha aad ugu mahadsan yihiin gudoomiyaha degmada iyo xogeyaha mataqaana Yaasiin Cabdullaahi Gacan iyo asigana xogeyaha degmada Jalaqsi asigana soo aaday inuu wadankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa oo mataqaana wax u qabto kalena qayb qaata ciidamada howlaha ay wadaan kala qayb qaata asigana noogu yimid waa mahadsan yahay waxaan leenahay marka bulshada degan galbeedka Hiiraan waa in ay ku baraarugaan hawsha socota sababtoo ah waxaan ognahay bariga Hiiraan in mataqaana dadkii deganaa ay is-xureeyeen adinkana kulley ladin ma dhaafi doono marka waxaan leenahay ha laga dhaafo in la habsamo in mataqaana waxyaabaha qaarkood hadda aan dareensanahay abacsanaanta laga baxo waxaan leenahay intii xagga jirta meeshoodaas ka joogaana laakiin intii dan kale dalkan inuu xoroobo ha soo raacaana ciidamada dib u xoreynta mataqaana maanta ku sugan aagga hadda aan taaganahay waa mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dhulkii galbeedka dib u xoreynta Facebook-ga mar labaad dib Facebook-ga dib u bilowday annagoo ka qayb qaadanayna xoogaga dib u xoreynta deegaanka ayagoo u heelan una diyaarsan in ay ka qayb qaataan Facebook-ga labaad ee lagu xoreynayo wadanka looguna xoreynayo qawaarida muddo badan ayaan abaabul iyo ku jirnay hadda waxa Ilaahay mahadi ah in maanta aan bilow fiican sameynay deegaanadii annaga aan ku dhalanay sida nabadoonka uu hore u sheegay tuulooyinkii iyo deegaanadii maanta annaga oo xorow baawurteena gacanta ku wadanno ciidankeenii dib u xoreynta wadanno inaan maanta mid mid u dul istaagnay waa Alle mahadii insha Allah diyaar ayaana u nahay ilaa ay qawaarinta wadanka laga wada xoreeyo inaan annagana heegan ahaan doono insha Allah garabna aan u ahaan doono dadka iyo deegaanka annagoo fulinayna awaamirta kasoo baxday qaranka iyo Hirshabeelle intaba mar aad u mahadsan saaki waxaan hawlgal ugu soo dhaqaaqnay deegaanka la yiraahdo dabayoon eridiisa iyo in sheeg tuulada la yiraahdo
قعد أي موي إلا هي مدحي علي بركوس هذا عن جوجنا ديفي دون كان لي رادو وهو ده طبق اللي ماشي إسكا جلان جد كان إسكا جد كان طبق اللي وده ديفي ماشي إسكا جلان الحمد لله وحمر أنا أقول كي أقول بيت كهيران وابلودي أنا أقول كوه الله ما قع أقول بيت كهيران أنا سجلكوا جامن دونه أقول بيت كهيران تقالك قبل لابن دونه وعلى أنا هاي دومي علي جيتي إيطاليا شق خيبة إيطاليا عندنا كدولك إيطاليا حقة يو دمان ملحونا حسن شيخ عمشي لنا إن عن ديارنا هاي إن عن كهول قلنا أقول بيت كهيران يا ما قلبيت كهير شبعلا لا الرجال شبعلا ضهاسة يا باي بقول بالله توفيق. بسم الله الرحمن الرحيم. أنتي وحمود ما أنتي الرمودي خيم بدن يكرريني ولا عندك كان ديجان كديجان. عرمنا وركم بدن وسوكو بدنا. حاليا قدومي على جيت. والقلك كشوع ضبري. بري النبض نقوم ميسا ديان ورحسي شغلة غم. مروا البحر يبعثون وقاه دادتك ديان كأن هاي إني ما كعدوا وين قرب مران داد أهلي غرابي أصحاب أن هاي إيشون يبعثيان حنون إنه نقط عن ديارنا إن تاسع إذا كجوابنا على جيت كل إن أمني وحبذا كي غنمي لكن دنا وحن قياسا يا دي ورحسين يديان كان هو الجل أو قبل لوضو إما كعدوا وقاه هو بري جرحتين إيش الله بلا هاي إنه إن عن إنه جمر الحياة حلا يا هاي شل هدنا قربوتكم خلنا ما تعرضوا كسرنا أرد كسيادة أو حرمنا إن نقوله قرب استأجو نقوله تاجرو على جيت وحال لي هذه بوندي بلو برتا كسو هوس بحديد نين على الشباب أو بريد نبوق جد بدون مجرو أنا كانوا عن ديارو النهاي إن أنا كاهر مرنو دل كان يجي ديان كان دتك وهر لما أنا كأنا خنو حرمنا ميديا وحكي أرك يدل على جيت مسوق جد بكرو لما كان على الشباب للي هاي وعوا جبوين كي وحكي ما ذيك اسمعه وإحنا وخص بكرم مجرو تنين ريه رانا دل كان يجي ديان كان أول شيء إنه الدجاج كان حرين في إسكاق بقادوا أسوأ وليه مسؤولة وإحنا أودي ذي كروا إليها بورت ملا على يا هالقلكي وكل واقع مدعونا على جيت وكيل كأها يدور جولات كي غير شبه له على يقول له وحنا كسب بلنا مغكري أسوأ وحنا كتيفة كفر ديو حنا داي مدعونا وحنا كارمنا كتيفة دا كفر ديسد مثل ما يدنا دو بروين كفر ديو عم فارم يضم يورله مركو حرمنا هالقلكي أيجا وابلو ذي ده كي الدجاج وقوانا سان أصاب إحنا حال الله يهدى صعنا لمن كي عدو جها ونف العارج جها وحام وقته إن مالو بكسي على الرجال وإيه عبسان دبي يورلنا واجوجنا ونوم وغدا حالنا على جيت صوصع ديارهم كون هاي وحاربه مدحين حس الشيخ أري عنا هجري وها وحواي لي قالوها لو قلوها حس الشيخ غبا عدد لي قالوها والله قشي وأنا ديار إن ديالته ديار وطه عقاع السنة إن انتي كالين اه ومدحوين او كلها انو هولغل او غيب غاتو ان مسولي داس ايدا سوبو حزيد ولي وداد كان داد دول اني مدو وحبادا كاقاتي ماه وداد اسكا بيري ليا لكن مره دي اللي يراه دول كان بيراها اه عدو باهيستو وحي قد غالا مدوران ايدو كعبادي يوسو ويرفتو كلا علينا حاسي الشيخ محمود مدحويني ومدى صوماليا دا تهي علي جيتو انو وكسو انا هيران وهيران مجرتو أستان قاره أو دادك اللوغو كلا خوصيدة كليا مغا عرري هيران النوم مدالي قدومي واجوغا تالي عبد الناصر واجوغا تالي ياسين واجوغا نبادون عبد عمر واجوغا نبادون نور جاس واجوغا وحاوا نور فيغو واسلي كلي وحاوا معسلي دي جلق سباب الكدلاء واجوغا كل ديارانا وحا نوب بلانا علي جيتو أدنه قاميو أنا هرتا عدمان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وبعد أولا إله سبحانه وتعالى ما أسكله الشيخ ساكي وحا بالوضيحة والقلكي قلبات كهيران سيدا أكسونا هاي والقلكي وجيه كوباد وحوها باري هير شبال هيران يشبال لغا دحا هادا وحا مدحوينا جمهوري دفدرال كسومالي مدانا حاس الشيخ محمود وكو دواقي وجيه اللباد يدقال كينو بلابانا سيدا أكالاتود قبل نطوراها قبل كا مدانا علي جهت اسمان asigana wuxuu ku dhawaaqay in wajigii labaad ee dagaalka ama face 2 oo bilaabana sidaas darteed wajiga labaad ee bilaabana hadii uu dhaha wax kugu soo dhaca galbeedka hirshabeela kugu soo dhaca marka dadkii deegaanka
ciidan kii dib u xoreyntay galbeedka Hirshabeelle ama galbeedka Hiiraan diyaar waa hadda arkiisa saaki hawlgalkii oo deegaano badan aan ku soo marnay ayaa hadda waxaan joognaa DB runti hawlgalkan sidaas ayuu u bilaawday waxa halkan ku sugan oo arkaysan xildhibaankii Hirshabeelle xildhibaan Cabdiladeef sidoo kale korneelkii korneel Cabdinaasir iyo abaanduule jeello sidoo kale nabadoonkii waa socdaa saraakiisha kale toobna way socdaan oo deegaanka marka anaga waxaan naga go'an deegaankeena oo xur ah naga go'an kasoo bilow baladweyne ilaa Johor inaan xureyno naga go'an dhul aad baaxadiisu u weyntaa way dadkan deegaankuna diyaar u yihiin inay xureeyaan marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaali madaxdi state-ka waxaan codsanaynaa garab istaagii dowladda aan codsanaynaa waxaan rabnaa inaan dagaalkan galbeedka Hiiraan aan loo kala harin sidii dagaaladii hore Facebook-kii aan loo kala harin dagaalkan inaan loo kala harin aan diyaar u nahay annaga waxaan diyaar u nahay inaan gobonimo aan qaadano gobonimo inaan qaadano beereheen dhulkeen iyo dadkeena inaan ka xoreyno ka dulqaadno nimanka khawaarijta ee nabadiidka hadii dadkan waxay u soo diyaar garoobeen inay gobonimadaas qaataan ayna gunnimada ka tagaan 15 sano ayay gunnimo ku sugnayeen waxa rabaa inay u sheego dadka inta hadda aan joogno waxaan diyaar u nahay inaa cadawgaas khawaarijta ah deegaanka aan ka xoreyno saaka ayay bilaabatay mana juuji doono hadii aan la idmo waxaan rabnaa garab istaagii dowladda ayaan rabnaa war inaa diyaar mu nahay dhulkeen xoreysano diyaar mu nahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh عمر محمد أبو أيان أيا شقي إن خوارجته كحد قد بين واحد كصديق تنو إلى على سيد سيدا أوجدنا لو بهاي هاي لو بهاي هاي برشة الصوماليات إن يدور ويكا يشان كوي يشان تقال كذا كأح كحد خوارجته الشباب حد ذلك قصدا علماء دت كدين تبرئ سن ييجنا مساجد لحدي سايكو ركوع كجرا وصلاة كان أيو رجع هذا سدحات كجرا أي وصلاة عصر أي إذا نبر كتوكتين ku kutuba akhrinaa inuu dilin ku ka soo baxa masajidkan uu dilin wax ay dhaafay malahay wax ay xeeriyeen malahay digi marka ay li ilaali lahay ay waa ka dareegsanahay Soomaaliya hadan nahay ayni digi ay qafiifsadeen bal digi muslimki xalaasadeen ee meel kastana ku daadinaya ee illa haddana ustafiixidan yihiin sida ku daadin lahay ayadoo bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro oo qeyrki iyo dadka maxay ahaatay soon ay maxay ahaatay soomay yihiin oo Ilaahay subxaanta cibaadadiisa ku jiraan ay wixii xun ay ka soomeen xataa wixii xalaash ah ay biyihii iyo cuntadii ka soomay yihiin oo Ilaahay subxaanta cala ajir weyn ay ka sugaayaan dadka qaarkood isku diyaarinaya inay afur ka sameystaan qaarkood isku diyaarinaya dad afuriyaan oo ajir sida ku helaan sadaqada la bixinayo iyagana waxay u tafixiisan yihiin isku diyaarinayaan si dadkaasi muslimiinta ee sooman ay dhiigood u daadi lahaayeen waan barka dhiiggii inay kaan badbaadin oo dhiiggii ilaalinaysa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kama ay ilaalin bal beddelkeeda waa xalaalsadeen waana qafiifsadeen maalkiina waa idinka soo sheekeen oo sidee maalkii u galeen oo dadkii muslimiinta ahaa baad ugu qaadayaan waxaan zaki ahayn zaki ugu dhigayaan wixii ay zaki ahaan u qaadeenne sideedii qolo la siinayay ayna siinayay jeebkooda ku dhacay si qaraxay ugu sameeyaan ummadda muslimiinta zakadaas ay wuxuu ku sheegay ka qaadan ay dib isku qarxi lahaayeen ay ku dhameey lahaayeen ku gumaadi lahaayeen infaq isoo ay waxay ugu bixiyeen oo ah sadaqo oo ay dhahayaan xoog baan dadku u qaadeenaa oo intaas bixi raahib la daatahay iyo intaas bixi il dhahayo markii ugu dambeysay hadda jilib la joogo maanta la joogo dadkii degan $20 ee ku qasbayaan in ay ka qaadaan qofkiiba iyo bishiiba waan ka soo sheekeenay maalka sida u galeen waxaa kaleeto maanta aan ka sheekeynayna waxay tahay cirdiga muslimiinta in la ilaaliyo diinta faraysay iyaga beddelkooda waxay sameeyeen waxaan ka mabadbaadin dadkaasi cirdiga muslimiinta oo sidii muslimiinta cirdigooda ugu xadgudbayeen waa wax la isku wada yaqaano la wada og yahay laakiin waxaa idisoo kaaga sheekeynayna insha allahu tacaala dhowr qiso oo ay sameeyeen oo caan dhexdooda ka ah oo qof kasta oo al-shabaab ah ay joogay 2013 wixii ka horreeyay og in waxyaabahaas dhaceen
ayaan ka sheekinaynaa mid ugu horeeyso waxay tahay waa taqaanay walaalkeen Zubeer Muhaajir wuxuu diray cajarad ama qoraal ayuu u diray caalamka oo ku eedeynayo maxay ahayd ama sheegay in ay dhibaato badan Al-Shabaab dhexdeeda ay joogaan oo dhibaato badan ay sameynayaan markuu Shiicad dheer uu sameeyay cajaladii maxay tahay wax dib ah ma jiro akuna mataata qariib markuu dhahay ay u diray ragga adduunka jooga dhahaya noo imaada oo u soo hijrooda oo dhulka Soomaali imaada meeshan waxaa ka socda sharaac Islaam baa lagu dadbaqayaa oo lagu dhaqayaa jihaad barakeysan baa ka socda markuu u dhahay oo sidaan dadku inuu u mara habaabiyey rabay dad badan ugu yeero uu rabay in dhulka Soomaali ay imaadaan iyadoo la og yahay dadkii hore u jooga ajaanibta ah waxay ay ku dhigeen iyo dhibaatada ay marsiiyeen ragga ee laayeen oo ka mid ahay Abu Sur Amriki iyo Abu Dalha Suudaani ma Abu Dalha Pakistani Abu Usama Pakistani maxay ahayd ee Titorki maxay ahayd Kenyatiga ahaa ragga dhan ay xasuuqeen ee laayeen ragga masaajidaha dhexdooda ku dileen oo ajaanibta ahay ayadoo la og yahay dhibaatada ay ku hayaan dadka ajaanibta ah iyo ay waxay Shiicad dheeray beentiis intuu la baxay wuxuu dhahay wax dhib ah kama jiraan marka hal imaado bilcagsigeedana waxaa waraaqad kala diray Zubeer Muhaajir asagana oo caddeynaya in dhibaato badan ay ka jirto Al-Shabaab dhexdeeda dhibaatada oo ku qornaa waraaqadahaasi oo caanka noqday caalamka dhan laga akhristay waxaa ka mid ahay haddii aan sheego nin waxaa jiray oo la dhahayo Khalid Karateel dhahayo oo ahay dadkii Kenya ka imaaday ay markii hore ku shirmay Soomaaliyeen u imaaday inay ka jiraan maxay ahayd jihaad barakeysan iyo inay ka jiraan maxay ahayd in sharciyada Ilaahay subxaana wa taala lagu dabaqayo in dad muslimiin oo saxo diintooda ka run sheegay inay joogaan Soomaali is u maleeynaay ee la siray sida asiga iyo dad badan oo aniga ka mid ahba ku soo saranay ninka ayaa waxaa dhacday asagoo jiro jabhad jiro ama front line waxa la dhaho jiro oo dagaalada ugu maqan shabaabka u darsadeen ayaa waxaa dhacday in gabadhiisii ama xaaskiisii uu qabay in loo imaaday oo ka bacdina xaaskiisii maxay ahayd laba oo amniyadka Al-Shabaabka ah ay kufsadeen markii kufsadeen ka bacdi ay xoog wax ugu qaateen gabadhii waxaa dhacday inay gabar oo maxay ahayd ciladaasi dhibkaas loo gaarsiiyey badanaa dadka waa qarsadaan ayada waxaa waaye gabar geesiyad bay ahayd muslimada diinteeda ku karsanad meeqa qarsan ninkeeda bay wacday u sheegtay markuu jabhada ka imaaday in laba nin oo amniyad ka mid ahay oo hebel hebel la dhaho ay kufsadeen oo dhibaatadaas u geeyeen kabacdi wuu baxay wuxuu ugu dacwooday xisbada meesha joogtay iyo wuxuuna ugu dacwooday maxay ahayd ilaa iyo heer maxkamad inuu gaarsiiyo rabo waxaa dhacday laakiinse waxaa dhacday in indhaha loo soo gududiyey loo soo hanjabay la dhahay mujaahidiinta baa ceebeynaysaa ceeb baan u keenaysaa waana suurad xumeynaysaa marka waxaa lagama yeelayo dadkaasi amniyadkana ma la dacwey karo ninkii wuu la yaabay wuxuu la yaabay dad aan sharaacada aan lagu dacwey karin maxay ahayd ay sheeganayaan dad aan maxkamadooda la keeni karin inay jiraan oo amniyad la dhaho kabacdina waxaa dhacday indhihii markii loo shitay oo ninkiina wixii uu isku hayway uu iskaga cararay markuu Kenya u tagay si eena oon arrintaasi usoo shaac bixin ama dadka Kenya joogo ee u malaynaya Soomaaliya inuu ka jiro jihaad ama dad xaq u diray inay ka jiro u malaynayaan si ugu digo ayay waxay sameeyeen si aanu ugu digin oo dadkaasina ka hor istaagin imaatinka imaanayaan dalka Soomaaliya Kenya ayuu ugu daba tagin wana ku dhex dilin ilaahuma xaristo waxa kale oo dhacday markii ceelasha laga baxay ay dawladda waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud ay xoog sheegatay ay xoog ugu saartay maxay ahayd xarakada ama qawaarijta Al-Shabaab markii xoog ugu saartay ceelasha ay dadkii ceelasha joogayna qaxeen waxaa jira gabdho badan oo u qaxay dhankaas iyo bulmareer waxaa dhacday waxa loo geysto oo la yaqaano oo xarakada dhan iyo ama Al-Shabaab oo dhan ay wada og yihiin in gabdhahaasi ragkii xaggaasi markay tageen rag badan oo amniyad ayakana sidoo kale lagu kufsaday gabdhahaasi marka waa waxaasi wax
عنك أهل وذا يقانو وقف كستو الشاب أهاي أما أه أي جوجي لابد يكون يو ستة حي تمنكي لابد تمنكي يكوي تمنكي كده ركسيهن وح عن أه وقف كست كوشة كست أيوة هاي وأنا لو دقي هاي مركا تا مركي لا دعوية يرجي وح سميينه أيضا نسيزو كلا وددي لغو يقاني قوارجتا أيام مرين أو أه إن تتكاسي أنا محكمة لجي كرن لدعوي كرن وحب لغسو أو كرن وحا كلا أو جرتو أو دعلي وحا جرتا قبر كلاتو أو ولاشينا هو أيضا أيضا مسافر أو كتغيسو محيهت أسعوت لنك بغساسي لولك أسعوت أما تهريب ربط صوم علينا أيو سعودي ميلاهاسي أيضا وحي سميين waxay ku qabteen gobolka Hiiraan ama baladweyna lagu qabtay markii loo qabtay xabsi baa la geeyay gabadhii xabsiga markii la geeyay ka bacdi xabsigii bay ku tacdiibiyeen waxaana iska cadaatay in xabsiga dhaxdiisa ay ku kufsadeen gabadhina gabadhii uur ku soo baxay iyadii iyo gabadhii uurka lahaydna ay isla dileen oo halkaasna ay ceebtooda ku qarinayaan marka waxa jirta nimanka marka ma aha kuwo erdiga muslimka fagtay waxa si kale to caadi ka ah oo la wada og yahay dadkii kasoo kala array oo aniga aan kamid ahay iyo dad kale badan oo maxay ahayd markay arkeen in nimankaana diin ku taagneen oo na cirdiga iyo dhiiga iyo diintaba iyo maalka muslimiinta ba ka aman helin oo ay ku xad gudbayaan markii dadkii kasoo array markay kasoo array waxay sameeyeen xasuuskii caruurtii oo joogay laga soo array inay u tageen xasuuskii dhahan ninkaaga maxay ahaytii waaridoobay maadaama uu ka tagay oo naga tagay anaga sida awgeed waxa waaye kuma qabo oo waa ka fasaqan tahay marka qof kale to walaal ah ayaan kugu dareena waxa dhacday markii naagtii oo la qabo oo ninkii qabay oo og yihiin in meha u dhashayna og yihiin 4 6 waxa u joogan in naagtii oo la qabo ay si xaraan ah ay meher been ah oo waxba ka jirin ay ku meersadeen isla markaana maxay ahayd naag la qabo ay cirdigeeda ku banaysteen sidaana ay ugu noqotay xasaskoodii markii laga hadlayo islaamkay oo maqaasiida shariicada ilaalinayso shanta ama kuliyada qamsal dhahay oo diinta ugu horeeyso maxay ku xigto dhiiga ama nafta oo ku sii xigo maxay ahayd maalka oo cirdigeena ku sii xigo cirdigeena sida ay u galaayaan ay ku banaysanayaan sharafti muslimkan ku banaysanayaan waxa soo dhan waxay ku tusinaysaa diin la'aantooda iyo in nimankaana ayna asalba ay ku lahayn diin u socon wanaagna ayna u socon bal u socdaan in diinta Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ee dunyada horna waxaan lagu soo sheegay dhibaatooyinka ay ragaan ay u geysteen dadka muslimiinta Soomaaliyeed waxa kamid ah weliga Soomaaliya ma jirin qof Soomaali sheegto oo dhahayo anigu Ilaah ma rumaysni ama diin islaam ma rumaysni dhahayo oo mulhid baan ahay dhahayo ama kanta la adri baa ahay ama agnostic baa ahay dhahayo ma jirin ilaa shabaabka markay soo ifbaxday ee dhibaatada muslimiinta sida u geysteen mooyaane waa kala hoos mar badan kala doodna waxay ahayd niman aan ni sheegay mulhidiin ah oo Ilaah subxaana taala iyo gabadha baa oo Ilaah subxaana taala rumaysneen marka ama diin rumaysneen soobaham ay ku anducoonayaan oo u dhahayaan diinta ugu baxeen ugu tageen waxay dhahayaan masaajidkii oo aad dhahayseen waa beedkii Ilaahay ayaa dadku dhex dilaysaan oo maxay ahayd dadkii Allahu Akbar dhaha la qarxinaya qof biya oo la qabanaya qoorta loo goonaya bila raxma qarxiye baa la sameynaya macna ficilada ay sameynayaan nimanka shabka ah ayay ugu bixin maxay diinta Ilaah subxaana taala marka iswadi ma diin bay u nusrayeen nimankani maxay ahayd qawaarishta ah maasa diinta ay duminayaan nacam diinta ay duminayaan diintii markii sidaa bay u dumiyeen oo maxay ahayd dhigi bay islaamkii bay ku banaysteen ay meel kasta isku qarxinayaan waxay kaloo maalkooda bay dhacayaan cirdigina waa aragtaan oo waxyaabaha ay sameynayaan aad bay u tiro badan tahay inkastoo wax badan laga sheegi karo ay sameeyeen misana u fiicnayn inuu qofka muslimka afkiisa oo soo maro waqtiga ramadaanka ah waxyaabo badan ay sameeyeen waxaa ka mid ah dhacdada aawada taqaaniin markii la qabsaday aadayabal ee dawladda ay qabsatay waxaa loogu tagay kondhomo badan baa loogu tagay iyo maxay ahaatee dhalooyin oo qamri ku jiraan leesi biqrib
قريب ما نقول إيش هو وحى السمين عيان وكسروا ده لكن إن شاء الله تعالى مركان كهلينو شاب ك أما كوارتة كبدا شعب كقولنا المجال ده مقدسه أي أركتيك اللي بتجو أنك كسب حي بتحويله هتبوليه في دراك الصومالية اللقمة من نوعي اللقمة من نوعي كارك من المسؤولين تدول ده إن المجال ده كل حقتان هوب كواوين يجديد كتير كده وكمان غير كمدة كاسي أو تاسي كده لاين أرينكا جديد كهو بيسن أما مدحوينها جوجي رنتي وكفر حسنة مركو جوه رئيسه آدي آدمان وكفر حسنة حالة مركان داوداي رنتي آدمان وكفر حي وحين الجليسي يديديلو إيو فرحت أي الجليسي وحان لنا مركا مدحوينها أمر ونعكسن أيو صوف محاكو السور رغي وحان أبا هنا هاي إن لفوليو أو محاكو دا عبد بلياشان إيو هوب كان إيو محاكو دا إسدبياع أيو مقالة دا إن لغا جوجيو رنتي ومحاكو دا أرن آدو ونعكسن رنتي ووح لوبا هاي هاي لكن وحان ليا هاي هاي أدها هاي أدها نبدا خصيصو سدا أسلوب سدا محاكو دا بوليسكا إي نبسوغدا أمرك مدحينها وإنه محاكو هذا دغن جليان أو مدحينه إنه محاكو هذا هلا هذا الأون عن نقنين محاكو هذا وح كل واقع أي نقدان واحد دغن جله أو مدة محاكو أي كدير سته سدى أوكله وحن أدو بوجادين يا مدحينها أدوان بوجادين مدحين حسن شق محمود أدوان بوجادين هذا الكيس ما شاء الله مال لقته وملها وح أدو ونكسب كل واقع وحن لا يهاي هريها الله صعده دول النمذ هريها وصعده هذا وفي عن تار تارنتاس سيد الشعب كله بتبادين إن واحد بالبلاصة مين ويفي عنده هاي جديد كان أو إيش تكنيكا إن لقى ممنوع مجال ذن هذا وفي عنده إذن هذا وصول بينا ما دام الشعب كبتبادو أي كجرتو إن لصول بينه ويفي عنده أرنتاس ساسن ديلا في رأيي لكن هو إيمانه أمرك دين لحجي أمرك دين ما تحد كسب بحد أقول لحجي فكرك هو إيمان أمه وان لسكرا عكرا أرنت فكرك أما أرنت إن لحجي أيام باخلا بس magayay gaaway ali abuukar macal ee waxa uu ku faraxsanahay inuu sirtana la moocay walaal aan hada abdullahi hada hal dhif ina arko laga yaaba laakiin badana si aad u badna jireen markin aan waan iyo dawladana waxa ka codsanaa in la joojiyo ku faraxsanahay magayay waan nudin isfa abdullahi kale hada arinka shalaal shee muqta ismarka ma hirgeel laakiin waxa wax rajaynaa inuu hirgel doono insha Allah bixi maanta ka dambeeyo wax ka soo dambeeyo maxaa soo jeedinay ha inu deemina arriku madaxweynaha shee inay mina la wada qato goankaas oo siir galo insha Allah ila dalku nabad ka noqonayo qaar kamid ah shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha dhexe ayaa iyaguna waxa ay aragtidooda ka dhiibteen wajiga labaad ee howlgalka dalka lagu xoreynayo kooxda qawaarijta Al-Shabaab kaasoo qayb badan oo gobolada dalka ka bilaawday waa kuwan qaar kamid dadkaasi oo aragtidooda ka hadlayaan waa soo dhaweeyneena si wacan aan u soo dhaweynayna waxaanu noqon doonaa insha Allah ki hadda ka hor bogiisi hore dhamaaday mid ka sii wacan inuu noqdo insha Allah hadii aan Ilaahay aan ka helno saasaan rajayna maya iskaashi waa ka dhaxaya dadweynaha iyo maamulkooda waa ka dhaxaya maamulka dadweynaha hadii aw la kaashan karin aw la kaashanaynina horta waxba socomaayaan maamulka dadweynaha iska warhayaan waana taqaana dadka reer joorna waa taqaana waa dad aad iyo aad maamulka u jecel maamulkooda la wadaa wax kasto xog ah hadii Ilaahay idmana waxa waaye sidii howlgaladii oo hore u soo bilaawday mid ka wacan insha Allah waa noqon doona ma faanta howlgalkaan haduu Ilaahay yiraahdo waxa waaye si dardar ah ma aragtay loo wajahaya waana dhamaan doona haduu Ilaahay yiraahdo amba aan ka codsanayna in ay la shaqeeyaan maamulka amba dawladda federaalka amba dawladda Hiir Shabeelle inay la shaqeeyaan sidii ma aragtay amaankooda ma aragtay oo loo xaqiijin lahay ay dadka wada shaqeyn fiican ay u bixaan hadaba wada shaqeyn fiican oo maaratay naga daahsooneed hadaba reer jooran ka helnay insha Allah hadana waa ku daba jurnaa saas howlgalada noocaas oo kala waxaana jecelnahay dadka reer Jowhar in ay ka soo bixi doonaan kaalintooda si iyo wada jir ee gobolka Hiiraan wax bari intaana koonfur intaana iyo galbeedba si wax wada qabsadaan ayaa loo baahan yahay waa iskaashadaan adu waxa loo baahan yahay intaan loo madow maheen hadii laab laab la taayn qofna jeefta qofna dhamaneys dhibkada leedahay ninkii ariga arday bareeyay xoolaha arday intaan hasuudad iska soo tag xoolaha arday dadka bareeyay dad idin dan kamala maxay yelee iska bareey ma xoolaha xoolaha waa qani
qofkan hal mar dhanta laba mar dhanto ana la iska qabto waay ummada Soomaaliyeed ma hantaan weesha goraadiba ku qoris qaatay arkaano qofkin moodayo shabab wala garaa laguma baxo shabab ninka ka mid noqday wali bi sirta ku sheegaba noo ka sabaha haado shabab nan galay ya shabab wala garaa laguma baxo qof shabab ka mid noqday marna ma aamin aniga hada kula hadlay ani aamin hubu laguma gabo shabab ahaan jiray waa kasoo baxay wallahi billahi tala wa Soomaaliye aamin runtii wajigi koobad waxa laga gaaray guulo muhiim ah iyadoo inta badan marka xataa tusaale ahaan u soo qaaday state-ka Hirshabelle ay inta badan degmooyinkiisii macaan ku raadahay 12kii degmo oo dowlad goboleedka Hirshabelle laga saaray nimanka Al-Shabaabka hadda ay bilaabaneysaa wajigi labaad oo macaan ku raadahay howlgalka ciidamada iyo kuwa deegaanka iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan Hiiraanba iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay bilaabayaan maxaan ku raadaa howlgalkoodii kana bilaawdeen gobolka Hiiraan oo qaybtiisii haraadiga ay ugu jiraan dagaalada ay ka bilaawdeen ilaa 2 ilaa 3 Shabeellahaas Shabeellada Dhexe ay ka bilaabo doonto waxaanu isleeyahay guulihii laga gaaray kuwa ka sii wanaagsan sayaku soo gabagabeynaya galabta barnaamijka jiidii hore oo aad ka daawanaysay SNTV Daljir ee magaalada Muqdisho barnaamijka waxa halka kala socodsiinaya aniga oo yahay Al-Faraha inta aanu barnaamijkan mid la mid ah dib u kulmi doono waxaan ku dhaafayaa siyaasiyo Ramadaan Kariim